gudoomiyaha xiriirka gobollada Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka ahi wadani cabdullaahi axmed daaburo oo shir jira idoo deg dega caawa ku qabtay mid ka mid ah xarumaha xisbigaasi ku leeyahay magaalada cirgabo ayaa waxa uu sheegay in gacan musuqmaasuq ku jirto 14 goob codayneed oo ka tirsan degmada ceelafayn ee galbeedka gobolka saraag waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah halwadeenada xisbiga mucaaradka ah ee wadani ciidamada militari ay ka soo xureen degamadaasi gudoomiyuhu waxa uu fariin ka dhan ah arrimahaasi u diray komishanka doorashooyinka iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliland inay si deg deg ah wax uga qabtaan goobahaasi inta aan la gaarin xilliga codbixinta. Halkan warkan deg deg ah inagu talagalnay inaanu jamhuuriyadda gaarsiino madaxdeeda jananka booliska, jananka militariga, komishanka qaranka iyo cid walba ay khusayso nabadgelyada doorashooyinka berita dhacaya. Waxaan ugu talagalnay war aan u baahanahay intaan waagu barin wax laga qabto. Waraaqi wixii loo baahnaa waanu qoray, jannadii loogu talagalay in la mariyo waanu marnay warka. Waxaanu laakiin dareensanahay in gacan xoog leh ay ku jirto 14 sanduuq oo area ceelaf weyn ah. 3 halwadeen oo halwadeenada xisbiga ah oo kala ah Caaqil Cabdi Oogle, Cambe Cabdullaahi Xasan Dhunkaal, Cilmi Axmed Diiriye Cigaal, waxaa lagu soo qaaday gaari tiknika ah, waa la xiray, saabalaan baa la xiray. Goobo kale waxaa la sheegayaa in iswaar laga hayo. Dhibaatadaas waa dhibaato weyn. Haddaan wax laga qaban waxay keenaysaa inay ku baahdo mandaqada oo dhan oo cid walba sida ay doonto ay yeesho. Waxaanu ku baaqaynaa oon jamhuuriyadda ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan dhibaatada wax looga qabto ilaa maanta gelinkii dambena si walba waa la yeelay laakiin nimankaasina waa xidhxidhan yihiin rag kalena waa in la xidhxidho la rabaa 14 goobood oo eeriyadaasa rabshad iyo buuq baa ka jirta buuqaasina waxaanu sheegaynaa inuu ballaaranayo haddaan caawa wax laga qaban jananka militariga waa loo sheegay uu ogyahay ka booliisku waanu gaarsiinaynaa komishanka qaranka waanu u sheegnay kaalka joogay kaa kale waanu sheegnay wax la aqbali karana maaha wax la yeeli karana maaha waanu idiin sheegaynaa si ah loo ogaado wabilaahi towfiq. Siciid Muuse Faarax, Xisaab TV, Cirgabo.